shirkadaha bixiya adeegyada dulimaadyada ayaa shaqooyinkoodii hoos ay u dhaceen todobaadyadii ugu dambeeyey kadib markii ay xukuumadda federaalka Soomaaliya joojisay dulimaadyada caalamiga ah si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo fara ba'an ku haya wadamo badan oo caalamka ah. Shaqo xoogan kama socoto xafiisyada Muqdisho ee ay shirkadahani ku shaqeeyaan kaliya, waxaa hadda tigidho loo jaraa dadka u kala safraya gobollada dalka. Runtii marka kaga hadlo saameynta anagu yeelatay shaqada dowladda caalamiga ah iyo xataa localka caadiga ah oo qaarkood diyaaradaha ay joojiyeen, saameyn weyn anagu yeelatay oo dhaqaale, xagga shaqada, xagga dhaqaalaha, dhammaan saameyn anagu yeelatay. Waliba anaga xafiis ahaan waxaan u maleynayaa qaybta ugu weynay magaalada dadku ugu weyn ku yartaa ka midna, sababtoo ah saada aad kartid waa shaqaalaha badankood ay maqan yihiin, xafiis bax shaqaa kama socoto. Saameynta anagu yeelataasa ka mid ah xilligan oo kale xafiisyada shirkadaha dulimaadyada waxaa ka jiri jiray mashquul aad u xoogan is-axmad, iyadoo dadku ay dalbanayeen tikidho ay u safraan wadamada qaar, ha yeeshee hadda xafiisyadu waa kuwo faaruq ah oo aan ka socon wax shaqo ah oo la sheego, taasoo hoos u dhigtay dakhligii shirkadahaasi iyo shaqaalaha ka shaqeeyaba. Xafiiskan aad u shaqeyn jiray, macaamiil badan soo geli jirtay, tikidho badan la jiri jiray, maantana waa dareemi kartaa shaqaalihii xataa wax yara joogo, wax shaqeynaya waa yaryihiin. Haddii mar la yiri waa la joojiyey falayday oo internationalka ahay, wax marka socda waa wax aad u yar, waa wax loo kala maane internationalki waa joogsaday. Howlwadeenada shirkadaha dulimaadyada qaarkood oo aan ku wareysanay xarumahooda ayaa noo sheegay in xitaa diyaarada qaar oo u safri jiray gobollada ay ku xayiran yihiin dalka Kenya. Diyaaradaha qaarkood ku xayiran Nairobi oo hadda local sameyn jiray, qaarkood joojiyey localkii oo iska jooga meeshaas. Lokalada hadda tusaale hadda Garow oo kale saameyna ku yeelatay, Hargeysa oo kale saameyna ku yeelatay, laakiin inta kale koonfurtan kale xoogaa waa run tahay. Laakiin waxa ugu weyn ee macnaha annaga shaqadeena u badneyd local diyaaradda caalamiga waaye, ama Soomaali ha imaadaan ama adduun kale u kala gooshaan. Halkan idiin muuqata daawadayaal waa shirkadaha dulimaadyada ee magaalada Muqdisho ugu waaweyn. Dabcan sidaa u jeedaan wax galaya iyo wax ka soo baxaya oo shacaba ma jiraan. Sababtaas ayaana ah xayiraadii ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay dulimaadyada caalamiga ah. Waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in haddii ay suurtagal tahay ay ka soo horumariyaan muddadii ay ku amartay in xayiraadda ay saarnaato, maadaama cudurka sababay arrinkan uu saameyn weyn ka sameynin gudaha dalka. Horta dowladdu waxa aada meesha dowladka waa tilaabo fiican. Annaga cudurkan adduunyada u baabiyey inuu saameyn u yeelano dhibaateen waa soo dhoweynaynaa in la xayiro. Inkastay annaga shaqadeena ay ahayd safar, waxaan ka shaqeynaynaa waa self staff qabanaynayo wax duulimaadka la xiriiro. Marka ilaahan ka rajeynaya in cudurkan adduunyada ka istaago oo shaqadeena dib noogu soo laabato. 16-kii bishan Maaj ayay ahayd markii ay dowladdu joojisay dulimaadyada caalamiga ah si looga hortago faafidda cudurka coronavirus, oo markii ugu horreysay ay wasaaradda caafimaadku shaacisay in qof Soomaali ah laga helay cudurka. Walaaca cudurka faafidiisa laga qabo daraadeed ayaa loo xayiray dulimaadyada, taasoo hoos u dhigtay shaqooyinka shirkadaha ka shaqeeya arrimaha dulimaadyada. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.